الحياة الحياة سكول سي. بسم الله الرحمن الرحيم. وعدو مختار وحنو أكل ما أنتو تعرفوا تهلا بيا لاتنك بيش أفراد سنة دلوقتي لا واتنك. أينو كسر تشيدين إن مادة حسابها فصل كشرات. بيجك بقولي السجال. وحزوج إن بيسي سدلوس وصاروا تريجنومتري قيبي سكر الدول. جومتري قيبي سكر الدول على راهدو. names hadaba casharka inay xigaaf noqonaya names magacyada of 3D shapes shayada 3D ga ama saddex dhinacyaasha 3D dad maqasho waa saddex dhinac leh wixii saddex jiho laga arki kara marka waxay noogu horeeyay cube-ka ee kala yaqaano cube-ku waa shay ka kooban lix dhinac lixdiisa dhinac oo dhinac kasta uu leeyahay shan kalaba ama lix dhinac oo iswada leeg oo ka sameysan shaxanka loo yaqaan square shaxanka loo yaqaan waxay square ka ay dhamaantood ka sameysan marka lixdiisa dhinac way iswada leegihiin wuxuu leeyahay balac iyo dharar iyo joog balac iyo dharar iyo joog buu leeyahay marka saddexdiisa dhinac ay noo muuqdo phase 1 phase 2 iyo phase 3 ah waxa ku jira saddexdooda dhinac ee kala marka cube-ku waa shayga leh lixda dhinac lixdiisa dhinacna ay is wada leeyihiin marka waxa inoogu xiga cube-board-ka loo yaqaan cube-board-ku si kan lamid ah waxa uu isaguna leeyahay lix dhinac waxa si jibka loo yaqaan marka si jibkaas wuxuu leeyahay lix dhinac isaguna phase 1 phase 2 iyo phase 3 waa saddexda waji ay noo muuqda halka saddexdoodii kalena ay qarsoon yihiin inay noo muuqan marka isaguna wuxuu leeyahay lix dhinac oo laba kasto iska soo horjeeda ay isleegihiin lixda dhinac ay u leeyahay laba kasta oo iska soo horjeeda way isleegihiin dhinacan wuxuu leeyahay dhinaca kale ka soo horjeeda halka kani uu leeyahay ka kale ka soo horjeeda ka sarana uu leeyahay ka hoose marka lixda dhinac isagana laba waliba dhinac isu leeyihiin ayuu marka keyboard kuna leeyahay waxa ino raaca triangular prism waxa loo yaqaan ama prismka saddex xagalaha ama dhinaca saddex xagalka ah saddex xagal ayuu dhinac ka yahay halka dhinaca kale ka yahay maxay leydi ama rectangle marka isaguna wuxuu leeyahay saddex dhinac wuxuu leeyahay waxaan u jeedaa wuxuu leeyahay afar dhinac laba triangle iyo laba rectangle iyo base-ka ballaaran uu ku fadhiyo intaas uu isaguna marka yeeshaa triangular prism-kuna isaguna waa kaab waxa inoo raaca oo noqonaya casharkeena ka u dambeeya coin-ka waxa loo yaqaano ama masafka soomaali masaf waa inuu naqaanaa masafku waxa uu ahaa shaygan loogu talagalay wax lagu miiso had iyo jeer dukaamada saliidda waxaada miisayaan ay isticmaalaan marka coin-ku isaguna waxa uu leeyahay dhinaca dhuuban ee dhululubada qaabka dhululubada yara samaysan iyo goobada uu ku fadhiyo ee afkiisa ah marka coin-kuna isaguna wuxuu leeyahay intaa wareegsan iyo dhinaca goobada marka waxay saa ku aragnay afar ka mid ah shayiska 3D-ga ee uu leeyahay ee ku jira buggeena marka waa ku celcelin doontaan shay kastaana wixii waa ogaan doontaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.